أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين دورة شها أفغان بمايا أفغان بمايا دورة شو عقابات إيا عرقلادين ونهور تاقناي برا منيسرك إنا وحال إيوار أسعداد بدعويني يوري وحو ساكا ويرار عيدان كسو قادي حفيس يدا ريز الوزارة هيا حرون تقوله وزيرة دا إن هدان فوجيقنا هاي aan iska cilid doona shartiisa laakiin anagoo kala daadsan inuu nagaado maaha maadaama madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dawladda isaga oo aan haysan sharciyad waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeenu galay xaalad mugdi ah in aan gacanta ka soo qaadno waan soo qabayna maxamed abdullahi farmaajo saan la wada socono waa musharax madaxweyne waxba uguma duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan marka waxaan ku leenahay u daa rais wasaaraha shaqadiisa ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo maadaama uu doonayo inuu wehyadaha iyo awoodaha qaranka uga faa'iideysto musharaxnimadiisa in villa somali ay ku hawlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyay ama loo mudeeyay in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka mar kale cod dheer ayaan ummada soomaalida ugu sheegaynaa waxa maxamed abdullahi farmaajo oo ku dhawaaqay xal waali waaye doorashaha afgan bimaya tan rabo halay yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeynayso waaye waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas maxamed mursal dalkan hadda kooru khatar geliyey war ku weyna farmaajo la shaqeeyo maanta waa maalin tabar aad leedihiin doorashaha afgan bimaya waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ahaysaan waa iska joogayaa haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa labadaba mid la aqbali karo ma jirto waa sii joogaana lama aqbali karo saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa madaxweynuhu sidii ruuxaantii kula dadka soo dhaxadla ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in laysku dayoshi sharci darraa shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin aad iyo aad u xun doorashaha afgan bimaya waxaa maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la dowdhigo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu laga dalbaday bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn in aan gacanta ka soo qabanno waana ka soo qabayna xayiraaddii iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka banaadir iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yidhaahdo maya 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 waxaa waaye soobax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay soobax ku soo bixi maa gacanta waa in laga soo qabto waa in laga soo qabto waana ka soo qabaynaa waxaan ka codsaynaa ra-iisul wasaaraha doorashaha afgan bimaya beesha caalamkan aan u sheegaynaa wax eeda inaana kulayn annagu waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaan waa waxaan kilomitir dhamayn afgambi maya doorashaha afgambi maya afgambi doorasho afgambi doorasho afgambi doorasho maxamed cabdullaahi farmaajo dable xooga dalka cabdi waayeel macalin aadan kenidiid iyo dable xooga dalka dayax nuur cabdi aadan ayaa loo haystaa dilka allaa u naxariistee zakariya iyo sowda maxamuud xuseen oo wada dhashay dilkaasi oo ka dhacay isgoyska dabka fiidnimadii khamiista labadii bishan haddaba aan idinla wadaago ka hor weydiimaha iyo jawaabaha maragada ee xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida hor keeneen garsoorayaasha muuqaal ee duubtay kaamarada qarsoon ee ciidamada amniga CCTV allaha u naxariistay zakariya ayaa telefoonkiisa gaarka ku duubay muuqaalka qof jidbaysan oo taageeranimada biyo dhigatay snapchat furmaajo xadal
لكن ده غير كده بحر البويس بدل أن تحضر العانة عبد وائل كدرت كلا يريد أن تكبر تدسه واستعماله أو ده دور النمو وسيسين وهذه بعد دعوه سيدا كفير سشلان تلح اي سببه ومغضي إليم تورالو يوالد مرقورة ويويلي يقبر قاري حلقه واحتر العيان نفتو دا والد كودي انتكالي معها كليه انتلابد يسيح ماده كودماتي دلك الزكري يسودا وعو سيدو كلافي لطور يرساس ولي كودو ديا بدلو ديون يقاليد ككالي سيدا بجاجتا حير العليه محمد عبد الله قليف يالله ذاك محكمة في الذي إسحق حقية كبحسن هبدقا كاسكريا يكو حسن حير الكيلو جيلي أصو يقانو قابك الله استعماله هبك أصيقو يقانو ديسبلينك عيدنك إساقو يقانو إن قابت أي تهي قاب ددويني قاب شعبان لوغو تلقلين إن حبد لغيريدو أي وحو استعماله حبد دي كوبات أي كود عدل وضا مرحوم أو أي سنفيلين إنو ديلي دون سيدو كلا حبد دي اللوات أيو هادان نكان كلا أريدية ولي تاكتاك أيو كجرا وهذه بجاج توامر وهين واحد عي حلية سعي محكمة وحكي دي سيابين كاسي وغال كيسا دقمي وابريا كي إيماني نوحا وسعوني مقايد الله لاك أنشير ماشا وواحد عان وقف صدي جامعي را قلني فانت مكان اقو جامعي كي كجورنو دقا حماشي يالو أغاريس أشكل السنين فانت مكا حبضا دعين حبذي مركب عين أنا أودي واحد رامي قداشي إنك يتنش نش مقاس موطد وحيلات هاد ده حك فيري ويل كيا واي قبل إنساس ولا عدم فانت مركب مقاس ولا علي إن اس مركز أواقي لي كبعد موطد إن ويل يجهري وحش شيء إن موطد أنا أول رابع ساس ده ده وانك ده عليه فروض ولا عرض وحالي إن هسبتال كويا لحاجة بس عسكري لو شو على لبعض السنين مترافقة يا كم ده هادوك كوحس الليس كم رجلا المحكمة دهور كيانن حافز كحيل لارنت عيو من غلق سيدا دبلة أحمد محمد عبد الرحمن وجواب نعيد دعوة داعية شكي بدن كم وجي مد كم ده حبذي هي ردين ساحب ذي سشقة كرده حسي حبذ كله ورت أنا قرت مجيدن لكن حوا عادي شكاي جلساني دا نفتي دهان سي اي دي ده قيبته ده شي بارك علمي سنه فرنسي كلاب ايا ينا كجوابيسا هدي اي كدعين حبدو قريها اي سنه يا شي ليهين يسوم داخنتي سو كان شيا قريه يفقد الهلي انا ليبكا يو بالكاس سو تورايا اجكتر كلي يراهدو يو اكستراكتر بال يراهدو يو علامات كلي او كان لي يراهدو بولت فيسكا waxyaabaha soo dhan calaamado ay ku sameeynaayeen calaamadahaas marka yaani uu qorri ku sameeyay iyo calaamadihii kuwi crime scene laga keenay calaamadaha ku yaala waa la isu fiirinayaa isbuuc dhiga lagu sameeynaa hadii marka sidaas marka waxaan ku helaynaa cadeynta oo buuxda in maaragtay xabad uu qorrigan ka dhacan gaashaan muumin xuseen abdullahi xeerlaan iyo ku xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda in loo ciqaabo abd waayil macalaha kenedid dilku geystay halka dayax nuur abdi aadana lagu xukumo ciqaab u dhigantaan shaxa wada marista iyo nabadgelyada guud ee uu qalqal geliyay waxaan maxkamadda horkeena cadeymo buuxa oo dhammaystiran oo cadeynaya qodobka 434 kuwaasoo sugaya dhammaan inuu mas-uul ka yahay dilka labada marxuum si bareerana u dilay una isticmaalay xabad isagoo maraya malaayiin shacab dhexdooda oo xabada isticmaalay waxaan codsanaynaa maxkamaddu in ay eedeysane Cabdi Waayeel ku xukunto yaani ciqaabta oo mudan yahay oo ah dil si ay ugu tusaale qaataan askarta kale ee ma taqaanaa suuragal ay tahay in shacabka dhexdiisa ku isticmaalaan xabad halka eedeysana labaadnaan codsanayno eedan u soo jeedinay mataqaana ah xeerka nabadgelyada guud in maxkamaddu ku ciqaabtaan codsanayna isagana abukaato samaya isagana uu arkay wakiilinta uu difaacayo inay gudanayeen waajibaad qaran oo ahaa kala fuulinta socodka dadweynaha balse abukaato Ismaaciil xana waxa uu qabaabay in gabi ahaanba xorriyadooda la siiyo labada eedaysane marka taas waxa aad dhinaysaa qodobka hadda lagu eeday oo heerlaantu ku soo gabgabeysay in aan qabanaynaba sababtoo ah dadweynaha ayaa shaqo u hayeen shaqada mushaar ku qaadanayeen
محمد كلا بيركا أي واحد أوجدناين سإحسانة أتبرع علاش كعدينته حقيقة جاركة وحسارية هاي دين عدونا إن جريتانك دم بيجا لغر رميسته محكمة ده إني كر رميسته حفيزك وحسارية جريتانك دم بيجا إن لرميسته سألوا رميسنا سكليرة أبنانك يا ما دام إيسن دعيت محكمة ده حنقعد سنينا إن إيسن ياش حرية دودي لسيو فدغه waxaa goob joog u aha daneeyasha kiiskan ee nacay daacwada sida eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha waxa sidoo kale halkan jooga otube ka tirsan gorgor oo yana looga dhigay tusaale kuwii ka tirsanaa qaladkii ay galeen hadii mid la mid ah la yimaadaan loo ciqaabi doono gaashaan la sare xasan cali nur shuuti gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado badan qaatay dhageysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal عبد وائل معلن آدن علمي إيو ضيح نور عبد آدن إنتاس أيو كودان يهي محكمة دا أيانا قوان كسو ساريسو فدقوا نو حرين دقايستو أغو هدادن حالك خيبك النقون وحا دقايبك التهي لباتر دلك